السلام عليكم أداوة وما لنك إيمت كمي دا قصو ينكا إني كوغو تلقلن واني دي سو قد بنو قصة دا نو وحي كو هاي مت كمي دا قصو ينكا عجائب تلا إكا دا عيد دوني دا أنو جوغنو كعو سننا انتا أنو قدو قلين قصة دا إنا تسبسكراب نو سارتان جينا الكيس لمر كان اللاك تاي يكومن تيغا يشير كان نو قد داشان ألاكيس كوبر وحاو هانين آد لوغي يقانو قيمين يوب مقعنا كود حلي بريتش كولومبيا ee dalka Canada maal qabeen ayuu ahaa xurmadle aan ka ah bulshada dhexdeeda hanti fiican haas jicil iyo caruur u dhalay iyo sidoo kale sidii caruur uu u yahay ayuu lahaa balse intaasi oo dhan waa hanti adoon oo Alla uu keenay Allana uu qaadi karo saacadda uu doono waxaa si cajaayib ah in intaasi oo dhan ay u burbureen da'diisa oo gaartay xilligii howlgabnimada haddaba maxay tahay sababta xarun lagu hayo caruurta agoonta ayuu wax ku soo bartay mana ka hor istaagin inuu heerkan ka gaaro nolosha balse haddaan dib u eegno taariikhdiisa 1987-dii Alex Cooper waxa uu ahaa 65 sano jir waxa uu lahaa shirkad ka shaqeysa nadaafada oo guuleysatay waxa uu damcay inuu ganacsigiisa sii ballaariyo waxa uu soo iibsaday gaari weyn waxa uu diyaariyay qaab cajiib ah gawaarida lagu qaado alaabaha caadiga ah dhaqaale fiican ayuu ka helay kaasi oo ku filan qoyskiisa iyo sidoo kale xoogaa u dhigto xilliyada uu galayo safarada dalxiiska asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waxaa la soo gaaray xilligii la wada sugayay waa marka da'du ay gaarto shaqada xilliga laga fariisanayo ama da'da qofka markay gaarto da'da howlgabnimada oo shaqada laga joojiyo waxa uu ku tashanay inuu xaafad joogo noqdo waqti fiican la qaato xaaskiisa laakiin arrintu sidaasi may noqon April 4th 1987-dii Alakis gabadhiisa oo lagu magacaabo Liyala iyo seegeeda ayaa magaalada Bartankeeda danka yeeshay waxa isku sii gacmo qabsadeen inay hooshooda soo dhameystaan wadada dhankeeda ayay ku aragtay gaariga aabaheed dhankiisa ayay soo aaday masimaba joog aagaasi gudaha gaariga ayay ka fiirisay oo wax ku jiro ma lahan jaakadiisa oo kaliya ayaa saaran gaariga waa uu dansan yahay waxay uga shakisay inuu dukaamada aageeda u qaaday alaab ama uu kasoo dukaameysanayo wax cabaar ah ayay sugtay laakiin wax u yimid ma lahan waxay taasi ku dhalisay shaki ah waxay wacday taleefankiisii waa uu iska dhacayaa cid ka qabanaysana ma jirto waxay isku dayday inay dukaamada u dhow ka raadiso bal haddii uu alaab u qaaday ama uu kasoo dukaameysanayo waxay ku quusatay waa ay ka quusatay arrintaas waxayna noqotay ama kaag waxay wacday hooyadeed arrinta ay la kulantay ayayna u sheegtay horay isaga sii baxday waqtiga caadadu waa inuu xaafadda tago ayaa la gaaray mase maba tegin xaafaddii arrintaasi walaac bay ku abuurtay reerkii waxaa la tegay halkii lagu ogaa gaariga weli sidii buu u yaalaa oo lama qaadan wax u yimidna ma jiraan saaxiibadii shaqada oo dhan haddii la wareystayna cid aragtay ma jirto maalinkii xigta ayaa la gaaray reerka waxay go'aan ku gaareen in booliiska ay lagu wargeliyo si arrintan baaritaan loogu sameeyo dadkii kaag dhowaa goobta oo u yaala gaariga ayaa la wareystay cid aragtay ma jirto marka laga reebo ruux sheegay keliya inuu arkayay gaariga ninka marka uu meesha ku dhigayay waxaa saldhigga booliiska laga furay gal ruux maqan sawirkiisa iyo xogtiisa waxaa lagu baahiyay goobaha bulshada isugu timaado iyo sidoo kale goobaha lagu daabaco wararka bulshada ma jirto wax astaan ah oo muujinaysa halka uu ka baxay sababta uu u baxay iyo in la afduubtay ama la dilay mararka qaar uu fursad u helo waxa uu aadi jiray webiga reerkiisuna waxay qiyaaseen inuu webiga qaaday waxaa loo diray koox baadi goobta oo quusta webiga hoostiisa iyo keymaha ka fogfog halka ay deganaayeen si webiga hadduu qaaday loo soo helo meydkiisa ama astaan kale oo muujin karta inuu geeriyooday laakiin intaba rajo beel ayay noqdeen calaliyowga iyo walaahowga ayaa ku soo batay reerka ruux walbana waxa uu noqday kuwa laabta sida uga oynayay ilintiisu ay bannaanka indhaha u soo bixisay waqtigii waa isguray bil laba bil saddex bil ilaa hal sano ayaa kasoo wareegatay markii la waayay ruuxani su-aalo badan ayaa ku gadaaman oo la isweydiinayaa haddii la dilay maxaa loo arki waayay ugu yaraan calaamad muujinaysa dhimashadiisa
هدي او دونتينا محي تاي سوبت او ريركي سوغة تاقي هدي لاف دوبتينا محي تاي سوبتا هالكيانا لغو هيا انتا سي انكلابا قلب يدو دا ايكا قوي حيين ساندا بادن كدب وحالة ديوان جيليي انو دنتي الاكس مر هدي لغا قوستي رجو والبا او لغو هيلي كري ميت كيسا اما وحمو جنيا انو نولي هاي arinta ugu yaabka badan waxa ay tahay in reerka oo la murugaysna aabahood oo ay waayeen ayaa mar kale wajahay arin kale oo cajiib ah oo la yaab ku noqotay cid walba oo kiiskan markii hore ku jirtay xitaa adiga na daawanaya oo aan kaaga sheekeynayo sheekadani xaaskiisi ayaa la weydiinay keento shahaadada dhalashadiisa guriga ayay ka baartay waa ay weysay dhan walba ay ka raadinaysay warqada dhalashada ayaa laga raadiyay xarunta lagu bixiyo markii loo sheegay magacan oo saddexan oo ay baareen waxa ay sheegeen uu sanba diiwaanka ku jirin ruux le magacan ay raadinayaan oo uu yahay ruux aanan jirin la yaab ay ku noqotay sidee ay ku dhacday nin 35 sano qabay xaas carruur badan ay u joogto ganacsada la yaqaan magaalada ka ah uu sanba lahayn wax diiwaan ah magacaasna uu yahay magacan jirin waxba waxbay ka sii dareen yihiin arinta ugu sii cajiibka badan oo maanka iyo maskaxda wareerisay markii xaaskiisa loo sheegay in ruux magacaani wata kaliya la diiwaan geliyay sanadku markuu ahaa 1952 waana sanadka ay isguursadeen asaga iyo xaaskiisa hasha maankayga gadaye mamisaar bay laqday ay Soomaalidu dhihi jireen marka xaaladda noocaan oo kala oo cakiran ay la kulmaan sheekada jahwareerka badan ayaa ku gadaaman cid xaqiiqada ogna ma jirto reerkiisa waxa ay isweydiinayaan maxaa la idinka qarinayay muxuu yahay ninkan 35 sano idinla noolaa haddana aan lahayn wax dhalasho ah iyo diiwaan intaba ayaa lagu jiray ma jirin wax nasiin ah maskaxda iyo jirkaba waa laga daalay ma jirto wax rajo ah ruuxaagii oo maqan oo nolol iyo geerin aad ku ogeyn ma taqaan nafta si ay ugu sabarsiiso haddana sheekada ku gadaaman maqnaashiisa isweydiin badan ayaa ku hareereysan haddaba 5 sano ayaa ka soo wareegtay maxaa dhacay fadlan ii raac magaalada Toronto oo 3500 kilometir u jirta halka qisada ay ka dhacday 1990-kii ciidamada booliska ayaa lagu wargeliyay in guri ku yaala magaalada uu ka maqan yahay ruux rag ah oo deganaa magaciisuna uu yahay David Cooper ciidamada ayaa galay guriga la sheegay inuu ruuxa ka maqan yahay waxa uu ahaa qol cidla ah oo hal ruux uu degana waxaana keliya oo laga dhaxlay hal sawir oo ah nin odaya oo gacmaha ku haya ilmo yar diiwaanka ayaa loo geliyay si loogu kabo ruuxa maqan xogtiisa booliisku waxay ogaadeen in ruux kale oo xogta ninkan u eeg wata uu maqan yahay in muddo ahna baaritaankii ayaa la sii ballaariyay waxaana sawirkii loo keenay reerkii alakis uu ka maqnaa 5 sano cajiib iyo makaag waaba aabahood oo magacii bedeshay sawirkina waxaa la qaaday sanad ka hor inta aan la waayin meel uu Jaani cirib dhigay waan ku soo laaban doonaa reerkan iyo arrimihiisa balse ninkii David ahaa oo Toronto lagu waayay ayaa maalmo kadib xaafadiisii ku soo laabtay isagoo qabaarmoog ah gurigiisii ayuu yimid waxa uu dareemay in xaafadda looga dambeeyay waa ruux wax isku ogey waxa uu u tagay nin oday ah oo daris la ahaa waxa uu weydiiyey gurigeyga ma cid timid ayaa jirta waxaa loo sheegay in booliisku uu galay gurigiisa baaritaan lagu sameeyay durba ninkii odayga ahaa boorsadiisii ayuu qaatay waxaana uu baxsaday intaas booliisku uu soo laaban dabcan hadda waxaad ila garatay in ruuxan uu yahay ninkii la weysnaa 5 sano ka hor isla markaana aan xogtiisa dhalashadiisa midna lahaynin haddaba muxuu qarinayaa waa maxay sirta uu la baxsanayo Alakis Cooper ama David Cooper waxa uu caraba marba uu xaafad u guuro magac been ahna uu la baxo 1992 ayaa booliisku u suura gashay inay soo qabtaan familkiisana loo keeno marka la wareystay waxa uu qasbay inuu sidaasi sameeyo ayuu sheekadan uga sheekeeyay waa xogta oo dhammaystiran isla markaana waxa uu 35 sano qarinayay ayuu la wadaagayaa waxa uu yiri magaciga saxda ah waa Albin Arazini 1948 anigoo jiray 26 sano ayaan u shaqo bilaabay bangi ku yaalla magaaladan deganaa oo ahayd magaalo yar waxaa la igu soo eediyay inaan dhacay qaybo muhiim ah oo bangiga aan ka shaqeynayay ka mid ah waxaana ahayd shirqool
لسو أبابولي سي والبو أنو سوغو دينا سيغا بريالو وال إيجد دي دي عيدي دي ستين مجرتو وحان كو قصبانا دينا نبحصدو وحان دي مغالو آد وغفوق هل كان كو نولا مغي عيجي أيام بدشي وحان بلابينا إسكي ساغا شاقيستو كون ساغال بقول كنتني لبدي أيام غورسدي حاسكيغا وحان كو غورسدي مغا عبينا ولا ديوان جيليي صدنيشان سنة وفرحاد ينولا oo aan la wada qaadanay aniga iyo reerkayga kadib waxa la gaaray xilligii aan shaqada ka fariisan lahaa howlgabnimada laakiin waxa la iga rabaa inaan keeno warqada dhalashadeeda si la igu diiwaan geliyo taasina waxay suura gali weysay waxaan ka baqay in sirteeda aan qarinayso donation sano ay banaanka timaado waxaan ka baqay in la qabto dambigii aan ka soo carreeyso donation sano korna la igu qaado waxaan go'aansaday inaan isaga cararo reerkan isla markaana nolol kale iska sameesto arinta kale oo dhamaan ka sii qarsoon xitaa asaga ayaa waxay noqotay in dadkii dhacay bangiga la soo qabtay oo ay xabsi ku jiraan ku dhawaad nusqarni oo dambigii lagu helay isla markaana ciqaabtooda ay marayaan haddaba daawade adiga daawanaya sheekadan ama qisadan waxaad ka fahantay isla markaana aad ka aragtay inagula wadaag commentiga waan idinkaga mahadcelinayna la socoshada iyo daawashada sheekooyinkii qisooyinka aan idin soo gudbino waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan jarnalka laagtay shirtana inoogu dadaashaan.